دولته وحي كجرتا سنة كيسة دحات وحا أهرسن مدوحينيات كيدا لوضع أقل إيا مدوحينا وحا كهرسن سنة دور بلوت مركات دقيستو حبناء قلاء وزيري كاترسن أما كل قدو حزبك مدوحينها وحي دمانتو تكون شيئا دولتي إيه نغطي شركة دير أو إنكوبا وإهلي قرابة إكتاليان dadku wax isleeyeen madaxweena aqoon kuma yara wayarnimada kuma yara daana kuma yara ese wax yihiin laakiin madaxweena cid kor wax kugu sheegta ama kugu dhireysa ma jirto waxaan kugu masaxeynaynaa madaxweena muddo kooban ee taladaada ama mudaxeedkaada ka harsan in aad dalka badbaadiso adigana sumcadaada iyo dhaqankaaga oo noqdo aad badbaadiso dhaqankaagana oo noqdo mid la xareeb oo taariikh iyagaas ka tagaa waxaan kuula talinayaa in aad dalka u dhisto xukuumad tayo leh oo qaadi karta muddo yar ee kooban ee harsan mas'uuliyadaha iyo tahdiyaadka hor yaalla oo aad iska dhaaftid dhalanteedka ah xukuumad aan karti lahayn inay dalka inta yar ee ka hartay muddo iyo waqtiga aad uga lumiso ogolow in dowlad goboleedyada ay galaan doorashooyin dhalanteedka ah iska joogo kursiga aniga hadda idin marka iga dhamaato idinkii ugu taageera inaan joogo oo aanan doorasho la qabanin iyose waqti kaa luminin dowlad goboleedyadu waa inay doorasho galaan sharciyad ayaa dal lagu dhaqaa sharciyad ayaa dal lagu maamulaa laakiin sharciyad la'aan xukun laguma joogi karo ogolow in tala midaysan dalka halkii uu ka aadi lahaa sanad iyo xogaaga harsan kadib doorasho noocee ayaa la gelayaa qaabkee ayaa sharciyadda lagu waasicinayaa dowladnimada in lagaala yeesho dagaalka al-shabaab sidoo kale in tala midaysan lagu wajaho bixitaanka amisom iyo xiritaanka xaafiiska unsomba inay tala midaysan ku timaado ogolow labada aqal ee baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa gaar ahaan odayaasha guddoonka ka ah labada aqal inaad baarlamaanka sida u dhaantaan oo aad noo soo celishaan sharaftii aan ku ahayn mudnaan aan ku lahayn wakiilo ummadda matala dadka duruufaysan ee aan ku dhex noolnahay diyaarado kuma kor raaci karno maalin kasta hoteelashan five starna kuma duldegi karno ayagoo dadka soomaaliyeed dhibaatada aragta ciladaala dhacayaan inaan ka danaysano oon duumo ku dalxiisno suuragal maaha dadku waxaa naloo soo doortay oo wakiilo nool kaga dhigay inaan danahooda aan ka hadalno abu cabdibuud wuxuu yiri khayr allaha siiye dhidid baa ka daayo diif baa ku raagto bulshadaa la weeye durdurada xareediyo yaa damalka geyn kara dareenkii wadanigiyo yaan ka dhiman damiirko dhibaatadu damqaysaa waa inay dhibta dadka haysaa ayna dabaqdaa ee inaan annaga danaysanno oon dalxiisno oo aan dibadaha wareegno oo inta yartaa oo aan magaca canshuurta dowladda ku qaadanno oo mishaarka ah inay naga soo muuqato dadka wax ugu qabanno ayaa loo baahan yihiin